بسم الله الرحمن الرحيم. إلياس وإدين سلام يا إدين كأيو بعد رسالة إن كان دقيسر سنة سلامة إسلام كيان لما إذن لي هي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كديب قبل كشبال هوسي قدهان مركان يا رجل لعنو قبل كمركان الله في ريو دقمو ينكيسا وحا ما تميد قريبا إلا إذا التاريخ marka marka timaalid marka bara oo adiga aad tiraadid marka adiga qoryoolay adiga aad timaalid marka adiga aad timaalid ilaahay ku masamadiide aw dhig la timaalid marka wala weyn adiga aad timaalid marka adiga af gooy adiga aad timaalid yaani dhamaan yaani digmooyinkaasi iyo labadan hadda ee gadaal looga daray ee lixdi hore haqiiqatan Ilyas iyo Risaala waxaan idin sheegayaa inaanan maanta jirin magaalo ay la dhihi karo halkaasii magaalo ayaa waxay leedahay wax qabad la taaban karo waayo magaalooyinkaas oo dhan ama waa mid xeeb mid wabiga mara mid dhammaan istaraatiiji ee iyada ay leedahay maartay xuduudo balbalaaran oo iyada maanta oo iyada isku yimaada haddaan weliba sii raaciyo walaweyn ayaa maanta iyada sideed maanta degmada ka tirsan waa magaaladii ayada xamar caasimad inay noqoto markii referendumka loo codeynayay ugu cod badnay degmooyinka dalka oo dhan ee ayada ay ahay magaalada walaweyn ee dalka weey qaba marka sidaas marka waxa way dakhliga iyo dhaqaalaha ee ayaga dawladdii hore laga qaadi jiray ee ayaga loogu maartay ee dhisi jiray dalka intiisa kale ayaga waxay ka ahaayeen marti mana jirin maanta ee marka aad timaadid hadda waataan kuu sheegay af gooyi oo ayada ah buundada isku xirta ee gobollada ee dhammaan ee maanta ee xabarna caasimada 30 kilomitr u jirta ayaanan ka muuqanin wax horumar ah oo maanta ee la taaban karo dhaqaalaha laga ururiyo meel kale unbaa la geeyaa waxna looguma qabto maanta af gooyi haddaan tusaale aan ku siisiiyo yacni magaalada hadda fatahaada ee gobolka oo dhan ee wada saameysay soomaaliya oo dhan maanta ee dhibaatadeeda ay ka jirto si gaara haddaan u taarto diiqada ee maalin walba marka roobka ee adiga uu yimaado dadka waxay ku maraan magaalada dhexdeeda si aananada malaysan karin oo waxay diiqadu ayaga u gaaraysaa jilbaha haddayna kor u dhaafayna marka hadda maanta fatahaadan la joogane xaafadaheeda iyo dhammaan iyadoo webiga saaran ayay waxay tahay magaalo oo aad moodid in laga guuro ee qarka ay u saaran tahay waxaasoo dhan waa wax faxan soo taariikheeyey ee intaas in la midka ahayd ee dhibaatadii soo jirtay ee iyadoo ay isdaba taalo oo aanan jirin waxqabad oo aad moodid qoreyso dhiib in magaaladaasi iyada iyo dhammaan gobolka shabeellaha hooseba aad moodid in iyada laga faa'iido mooyaane inaana iyaga loo faa'iideynin in dadkeeda waa gartay degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose maadaama ay muhiim ay u tahay isu socodka dadka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed iyo gobolada kale ee dalka maxaa keenaya in la iska ilaabo horumarkeeda iyo in wax loo qabto shacabka guud ahaan gobolka shabeellada hoose waa nasiib darro ku habsatay Ilyas waxaan ku soo qaaday taariikh ahaan maanta meesha ee ayada ay kasoo buskicisay guud ahaan gobolka shabeellaha hoose laba daraadlena af gooye maanta ee tusaale markaa usoo qaadanayo waa degmo oo dalxiis ugu tegi jiray ee maanta ee la garan karo ee markaad eegtid kaydka cajaladaha ee maanta ee raadi Muqdisho u xareysan yani ubaxii af gooyaanu aadi ayaa aartay ayay waxay ahayd meelaha ee gobolka marka ee aadka ee loogu faano runtii bilicda iyo quruxda iyo barwaaqada iyo dabeecada ilaahay ku abuuray ee sida dadka soomaaliyeed ee iyada usoo jiidan jirtay marka jannaal iyo dhulkaas oo dhan ee kadii marka ma ahaana ee la tago magaalo waliba saan xusay waxay ahayd yacni mid haddana afgooye si gaar ah iyada ay u tilmaaman tahay maxaa yeelay deegaamada ee marka xataa caadooyinka iyo hidaha iyo dhaqanka aadka soomaalida taariikhdeeda ayaga ee looga xuso waad ogtahay afgooye yacni magaaladii istunka ayay ahayd oo xilliga dayrta marka la gaaro walaweynana dabshidka loogu tegi jiray ee boqolaal kun ee dad soomaaliyeed gudaha iyo dibadda ay talasada yimaado oo loo daawasho tegi jiray ee magaalo taariikhi ah inay tahay ee xataa dhaqankii soomaaliyeed xataa ay kaga jirto meel aanan runtii ee la qiyaasi karin horumar la taaban karo waxa ugu dhowaa markii jaamacadaha la foole iyo beeraha ee meeshaasi ee iyada dowladdii kacaanka iyada ay ka dhistay laakiin reer afgooye maxay ka faa'iideen iyo maxay waxqabad iyaga
ay ka dhaxleen waay waxa la yiraahdo ee maanta ee la dhigi karo dowladii hore ayaa dhaxalkaasi u reeb marka hadda ee la yiraahdana waxa hadda maanta ee la tilmaami karo oo yaala ma jiro hal warshad oo etop ah ayaa jirtay tiina dhulka lagu daray midii kasii horeysayna hadda iskaba ilow warshad dhagax ayaa laga dhisay oo hadda ee aanan maanta afgooy iyada ee warshad dhagax muhiimadeeda in laga sameeyo iyadoo ay tahay degmo wax soo saar oo gobolka oo dhan maanta ee haddii marka ee xataa dekadeeda la hagaajin lahaa ee gobolka kimooska laga dhoofinayo ee cambaha babayga zaytuunka masagada galleyda waxaasoo dhan ee kulli oo kun sagaal boqol afartan iyo sagaalkii laba tuusto aniga kuula hadlaya awoweyga ee dalxamuud ee cabdulla ayaa la oran jiray ingiriiska aniga weydiis inuu asare uu bixiyo abaartaasi badarkii ee lagu baahi tiri lahaa ama dadkaasi gargaarka uu u siin lahaa markii talyaaniga meesha uu ka saaray oo hadda la yaqaano weedaasi dadka yaruuniga ninkuu dhibaayo dalxamuud ee usoo dhawaado ee shabaahoose maanta qabsado marka sidaasi darteed ayaa waxaa mushkilad ah inay maanta ee gobolkaasi saan ku sheegay meel wax la yiraahdo sustainable development afka english waxa la yiraahda ama tanmiya mustadama ama horumara inuusan jirin sidaasi ayaanan ka boodina waxaad moodaabo labadii gobol ee weliba iyaga iyo laysku dhihi jiray ee muqdisho banaadir ee shabeellaha dhexane tabtaasi oo ay yihiin dhammaan meelihii halbowlaha ahaa ee dalka iyo dadka soomaaliya taariikhda fog kulahaa wax weynna maanta kasoo taray een ay ahaayeen dhaqaalaha soomaaliya 85 meesha uu ku tirsan yahay marka waa arrin mucjizo xambaarsan sidaasi darteedna baayay maanta inay ayada ee qiimo gaara loo yeesho loona baahayay keliya maanta fatahaadda jirto aanan ahayne gobolka sidiisii oo dhanba diraasad uu baahanyahay sababta iyadoo inkastoo maanta ay jiraan duruuf adag maamulka koonfur galbeed ee ay hoostagto gobolka shabeellaha hoose gaar ahaan degmada afgooye iyo sidoo kale xildhibaanada matala guud ahaan gobolka shabeellaha hoose maxay keenaya in ay ilaabaan horumarkii degmadaas sidoo kale canshuurtii laga qaadayay shacabka degmadaasi in aan waxba loogu qaban xaqiiqatan waa nasiib darro magaaladu waa magaalo saan kuu sheegay iyadu iyo gobolkaba guud ahaan waxa kasoo baxa ee dowladda dakhliga ugu weyn ayaa dowladihii hore intaan burburka dhicin ay ahayd kuwa ayaga inta badan maaragtay ee yihiin dadka canshuur in laga qaado oo laga soo ururiyo xataa iskaaba qabso berihii la qaadi jiray wax weliba in ayaga ay noqdaan dadka ayaga victimka u ah ama dadka ayaga ee mar weliba inta maaragtay badan ee ayaga xaggooda ee aadka maaragtay iyaga loo maaragtay aadi jiray in wax laga soo aruuriyo ama in maaragtay wax laga soo qaado mana laha maanta ee dadka markaad fiirisid ee rasmi ahaan ee kaga soo jeedo guud ahaan gobolka iyo degmada yacni maanta wax soo saarkooda waxay ayaga ee gacantooda iyagay ku caanamaadaan mooyaane xataa marka loo fiiriyo bangiyadii ee amaahda ee bixin jiray ee lagu horumarin jiray beeraha waxaa lagu horumarin jiray dad aanan shaqo ku lahayn beero macaawinooyinka ee la keena ee maanta hadday yihiin runtii cagafyada hadday yihiin qalabka beeraha ee matoorada lagu waraabiyo iyo waxa loogu talagalay ee deeqaha dowladda xataa iyada ay u heli jirtay lama siin jirin 99% dadka maanta kasoo wada jeeda deegaamadaas ee asal ahaan shabeellaha hoose laba daraada degmada afgooye beeraha waaweyn ee inta ku yaalana libsooma iyo markaad eegtid iyo beeraha kale ee dhulka ilaa la gaarsiinayay ilaa iyo shalambood iyo crash program kulli ee beerihii oo ciidamada ee dhan kulli waxay ahaayeen gobolka shabeellaha hoose degmada afgooye si gaara tuulooyinkeeda inay kulli ay wada ku fidsanaayeen haddana wax dhaxal oo wanaagsan oo dadkaasi ee maanta ee mashaariicdaasi oo meelaha aadka loogu loolamo iyo dhulkaasi ayaga markaad eegtid ahaan wax soo saar iyaanan haddana dadka wax gacanta ugu jira aanan jirin ee maantana weliba aad moodid inay dalagii iyo dhulkii iyo beerihii iyo wixii ayaga ay caanka ku ahayeen inay si maaragtay farsamaysan inay uga soo baxayaan oo ado oo maaragtay inay wax u qabanayaan loo malaynayo laakiinse ay barakicin dadban ay ku hayaan oo kaamam iyaga ay ka hirgeliyeen meelo fara badan oo dhulkiiyo nabad ah oo ayaga dadkii beerihii ay yiraahdeen ha laga yimaado si la idin siiyo kaalmo oo ah
in la yiraahdo taleefanada wax la idinkugu shubaya maxaa beero iyo shidadooda aad isku wareerinaysaan oo taasoo xataa dhaawac ku ah guud ahaan wax soo saarkii dalka oo hadda ee waxyaabaha ugu daran ee dagaalka dadban ee weliba ku socda oo deegaamadaasi aan sheegayo oo afgooyay kamid tahay oo awdhegla kamid tahay oo ay qoryooday kamid tahay oo ilaa iyo walloweyn iyo baraawe ilaa iyo markaad keentid saan ku sheegayay degmooyinka kale ee aanan runtii iyagana aanan yacni ilaawin kulli waxa waaye waxay yihiin kuwa duulaan dadban ee wax soo saarkii xataa inay dadka ka tagaan aad moodid wax dadban ee horeyna soo socon jiray haddana weli ee aanan dhammaanin ee qoriisu dhiib noqotay in loo baahanya inay dowladda ay ka hortagto haddii ay tahay dowladda dhexe ee federaalka iyo tan koonfur galbeedba marka siyaasiyiinta adiga aada xuseynin weliba waa uun sida asaga ee aragtidiisu ay tahay iyo waxa ay ka yiraahdaan laakiin ka dowlad ahaan maanta ee haddaan kugu sheego ama tan dhexe ha noqoto ee federaalka ama ha noqoto hadday tahay midda ee maanta ee koonfur galbeed intaba waxay dadkaasi weli ay sugayaan cidii wax u qaban lahayd iyo dhibaatada ee laasimtay tan iyo lixdankii siday wax uga bedeli lahayd inkastoo maanta wadciga waddanka uu ku jiro aan garanayno uu yahay mid waddan ee maanta ee dagaal ee isaga saameeyey ee umuro kale ee isaga ee dadban ama mid siyaasadeed ama mid dhaqan dhaqaale ama mid amniyeed ama mid bulshadeed aada maaragtay ee runtii dadkiisii la galaa dhacayaan